الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، ثم الصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وأصحابه أجمعين، وبعد. إلهي waxaan weydiisanaynaa subxaana wa tacaala kulankeena inuu ka dhigo kulan barakaysan. Intii soo diyaarisay, intii soo qabanqaabisay, intii ka qayb gashay, intii soo xaadirtay, ilaahay waxaan weydiisanaynaa subxaana wa tacaala inuu dembigooda u dhaafo, miisaanka xasanaadkoodana ilaahay u geliyo jalla wacala. intaa dabadeed, ikhwaani wa akhawaati, mawduuca la ii xulay inaan ka hadlaahi waxa weeyaan tawxiidka iyo muhiimadiisa. waxaan malaynayaa ereyga mawduuca tawxiidka iyo muhiimadiisu waa mawduuc aada iyo aada u darfa ballaaran weeyaan, aada iyo aada u weyn, aysana maaragtay sahlanayn waqti yar in lagu soo koobo iyo erayaal yar in laga yiraahdo inay suurtagal aysan ahayn. sidaa daraaddeeda waxaa la yidhahdaa maa laa yudraku kulluhu laa yudraku julluhu. waxaan la gaari karin in la wada gaari karin lagama wada tago. wax yar baan ka tilmaami doonaa insha allahu tacaala waqtigu intuu yahay tawxiidka. sida la og yahay tawxiidku ama keliyeelitaanka ilaahay la keli yeelaayo subxaana wa tacaala waa muhimmatu rusul. rususha ilaahay soo diray dhammaanteedii waxa weeyaan sababta loo soo diray weeyaan, waa sababtii kutubta loo soo dejiyey, waa sababtii maaragtay cirka iyo dhulkuba ay ku taagan yihiin, sababta ay ku taagan yihiin, waa sababta loo jideeyey jihaadka loo jideeyey weeyaan, waa sababta ay dadku u qaybsameen darteeda gaala iyo muslim ay u kala qaybsameen, ahlu naar iyo ahlu janna bini aadamka ay u kala soocmeen, waa tawxiidka daraaddiisa weeyaan. sidaa daraaddeeda waxaa arrintaasi ka caddaanaya fadliga uu leeyahay tawxiidku iyo qiimaha uu leeyahay. kitaabka ilaahi dhammaantiisi min darif ilaa yacni dhinac laga bilaabo aayadda ugu horeysa iyo aayadda ugu dambaysa waxa weya dhammaantu waa tawxiid weeyaan. tawxiidka asnaaftiisa iyo qaybihiisa weeyaan. waxaa uga jeedaa imaa inay aayadda tawxiid ka hadlayso, imaa inay ka hadlayso dadka muwaxidiinta oo ahlu tawxiidka ah, imaa inuu qur-aanku ka hadlayo miraha tawxiidka wixii ka dhasha, imaa inuu ka hadlayo abaalmarka dadka ahlu tawxiidka ilaahay u abaalmariyay subxaana wa tacaala, ama janno ah maganaas ama khayraad ah, iyo dadkii tawxiidka diiday wixii loo abaalmariyey oo naar iyo ciqaab iyo wixii lamida weeyaan. darif iyo daacal meesha ugu dambaysa diinta islaamku dhammaanteedu waa mixwarkeedu, aasaaskeedu waxa weeyaan waa tawxiidka weeyaan. sidaa darteeda ayaa waxaynu aragnaa ilaahay sooma dirinin, rasuul sooma dirinin, ilaa wuxuu ahay asalka oo bini aadamka ugu yeelayahay ilaahay keliya ah in la caabudo weeyaan subxaana wa tacaala. wixii cibaadada ilaa allah la siiyo, wamaa arsalnaa min qablika min rasuulin ilaa nuuxi ilayh annahu laa ilaha illa ana facbuduun. walaqad bacathnaa fi kulli ummati rasuula an icbudu allah wajtanibu taaguut. ilaahay subxaana wa tacaala rasuul kasta u diray, nabi kasta uu soo bixiyey, waxa weeyaan waxyaalaha bini aadamka ugu wacayey oo ugu yeerayay waa ilaahay keliya hala caabudo. waxyaalaha bini aadamku ay caabudaan oo alla sokadiisana ha la qubo, ha la daadiyo, ha laga tago ayay ahaayeen. rususha wuxuu soo diray subxaanahu wa tacaala. waad arkaysaa suurat al-acraaf nabiyaasha marka laga hadlayo nabi walbaba waxa weeye erayga uu ku hadlayo iyo baaqkiisu oo bini aadamka ugu baaqayo waxay ahayd yaa qawmi icbudu llah maa lakum min ilaahin gayru. ayuu maarata rasuul walba oranayo wartalow ilaahay keliya caabuda, ilaah kale oo aada leedihiin ma jiro, cid kale oo la caabudaho cibaado xaq u leh ma jirto ayay ahayd maarata rusushu. halkudhigooda iyo baaqeedu dhammaanteed sidaas buu ahaa. rasuulka nabigana calayhi salaatu wasalaam waxyaalaha uu maaragtay ku bilaabay, dacwada uu ku bilaabay ee asaaska uu ka dhigayay waxay ahayd qolada uu ku oranayay yaa qawmi quluu laa ilaaha ila allahu tuflixu. ayuu rasuulku oranaya calayhi salaatu wasalaam wartalow waxaad tidhaahdeen ilaahay mooyaane ilaah kaloo xaq lagu caabudaahi ma jiro. arrintaas afka ka dhahayuu oranaya rasuulku calayhi salatu wasalaam, qalbigana ka ictiqaadiya. leanna qowlka haddii la yidhaahdo qawlu lisaan wa qawlu qalbi baa gelaya. carabka in laga yiraahdo iyo qalbigaba in laga aamino labadaba ayaa gelaya. marka labadaasi qowlkaas ergaasi ku dhawaaqa oo eragaas ha noqdo maaragtay mabda-iina ayuu rasuulkeena calayhi salaatu wasalaam ayuu ummadda ugu yeerayay. baaqaas buu ahay baaqii nabigeennu oo asaaska ka dhigay. asaga ayayna ka ratibmaysaa ee ka dhalanaysaa waxyaalihii kaleo dhammaanteedii ayagay ka dhalanaysaa. qof aan ahlu tawxiid ahayn oo ilaahay keligiis aan caabudin alle mooyaane
عدك لأن عابدين عمويا قفك أصلا باجنك لي قف لكن الله ما تي وحلا عابدين يكون أنت شرك يقول أنت جنة الله وكحرام وياه سيلا جل وعلا قرآن يقول إنما يشرك بالله فقد حرم الله عليه الجنة يا آيات كلام وفرح مركا توحيد كاس ورسولك عليه الصلاة والسلام أو مدى أولي إلهي كليه هل عابده كل إسباب مارة إسكال عبادة واضحة محيط العبادة قرآن كيا عدي سنة رسولك يا عدي عليه الصلاة والسلام وعبادة مارتي قيبه ذي أنواع العيلة لكن خشوع الله يهوغانسك عسكشرة وعرتانك بريتانك كعمه وتاغشرة ترصارشرة عسكشرة انت بإلهي بأسكاله سبحانه وتعالى عرضها سنة ابن آدم كون عديان أيها رسوش إلهي أسوى دري سبحانه وتعالى ما يسرعين عرضه وماليه نبينا الله صلى دري عليه الصلاة والسلام وماليه كهرينا الله صلى دري عرضه ما يسرعين تلك عالقود سيفهمين ما يسرعين إلا برات جريتانك إلهي معه محايا لجريتانك إلهي ومالوه ويكرانيه نبي الله صلى عليه الصلاة والسلام إرجع في صلاة يعني وحويا جريتانك إلهي ما يسرعين إلى عديان خصوص المهمات دول ما يسرعين لأنه عد إنكرتي جريتانك إلهي إنه قال لك عد إنكرتي أدى بيها تمام وحويا كارد النبي الله صلى عليه نبي أشري كهر ريان الله صلى عليه ما يسن دفر سنين جريتانك إلهي وحنا عرفتها سبب دليل آيات كفر القرآن وكتابك إلهي كمله سبحانه وتعالى آيات دليل آخر بل وحي يقين بدقة أشياء يعني صفر فصب إلهي ودس وقليل سبحانه وتعالى عرفت الله صلى الله عليه وسلم وحي عدينا إله أود إسكاله كون كان أبو ري كليجيس هلا عابدو يوحى على سوهستي كليجيس مع هاي وحاجة لدك سكية أو حين الأساق على أو مارت الوصيل مره وعبادة أيها التيوسي على نوع إيران أنا دا يقالوا مارت كويس تنبيها أو أرنا يعرف كوان مجران أنا تصبح لكن إلهي إنك سرايا كريتان كيس مالين مالمها كمدا ما يصدعني هذه كتاب إلهي أخرسنا دليلات كل أدبو فرضنا كما قال كريم هذه لو يفعل كل من يرزقكم من السماء والأرض أما يملك السمع والأبصار ومن يخرج الحي من الميت ويخرج الميت من الحي ومن يدبر الأمر فسيقولون الله سوي يقين بالفيل إنتاس كلمة كوين والله تمام لا إله إلا أنت سبحانه وتعالى أنت سوي يقين عرك يا إلى كبيرة روك يا إلى كأرزاقة روك يا كينا برواقة يا سودتية يا مارتي بني آدم كمقل كسيي يا أرك كسيي يا إذن بيرة يا وحمولية يا وحدلة يا كوك المامرة هذه أنت لا جلال إله بأروني سبحانه وأقول قالت وحروني النبي بي طبعا إنه الدلان أو أي اختياران حدنا إلهي من عيسى يقول هذا تقاسموا بالله لنبيتنه أهلا تقاسموا بالله عندما يقول دارنا أيام يقول دارنا أيام وإلهي وإيان سبحانه وتعالى وحيدنا يا نبي يروانين ديان أهلا كان المرام بيدون يا نبي خاطب يقول دارنا يعاون مرينا بلي مكان بقى لما يكسرن ولا يزال ما قصرت يقولون الله حديث القرآن كان مانتي بل رسول كان عليه الصلاة والسلام في الحديث صحيح كسر رطي وتقانين قال لا يا وحو أخي جري مركي حج إيمانيا كلمة التوحيد كي واقعي أورنا يا لبيك اللهم لبيك لبيك لا شريك لك لبيك ورد يعني حويا وكلمة التوحيد وصافع أيك وهذا ينبع إليه إلهي لبيك بانكون له واجبني لبيك لا شريك لك لبيك عربي يا أيها وقال عربي هو يمينين لو قرأنا لا دون النافية الجنس تهوي قرأنا لا شريك لك ورني وح ولو ذا قاعد مجرى بليه وواقو أجيبنا وواقو أكبرنا وكما قالنا كنا يلنا برني لا شريك لك مركي نوع عن يرادين أيا عمر الرحيل اللي قال حوغي وطري يعني أرجع وحكور إيماني سبب ده كوح على كسر كيا إن ميراه لصادقه أيك ألا اللي هو قارو أيك كور إيماني سبب فكذا لا شريك لك فكاس حقوق ضري إلا شريكا واحدا تملكه وما ملك أنت صدق يعني هو كل قال طيب عبارة كلها مجران إلا مدير نويانه وأصحابه عليه وأصحابه حمان كعان كان كويسا هذه الموجودة وهذا المعنى
فكان الرسول مركم مقلا يقول لبيك لا شريك لك لبيك أيوة رجل قفوا هنا ماشي بس استاذ انت تبقى كدايه تبقى تبقى ما قرأت الميديا المويانه فهو لا رح يروح احسن عن لهم لانه نبقى انت او طريق او قضيات شو كم بدايه او طريق لكن أردت أول له مثل كده هذه يراها أو محل على ربي كليه محل عابد لا هنا كوحان كسر كيا محل عبادة رسول مسينيسي وحرنا كوح ذاني فلسفة وحكم سنة ربي باجعل ورب ما قرنا إنسان خير له ربي ينور ويلي ولذلك القرآن هو حول الماء وإليه بلا شيء ما نعبدهم إلا ليقربونا إلى الله زلفى marka la maxay caabudaysi waxay ma ya rabbi bay noo dhaweynayaan wax kale caabudmay waa noo shaqeeyaan shafaacada nadi weeyaan rabbi naga hadlayaan rabbi bay noo dhaweynayaan wala quraanka oo shafaacada kuwaas nafina qul lillahi shafaa'atu jami'an lahu mulku samawati wal ardi quraanku leey maxay wax oranay rabbi bay maartay noo dhaweynayaan xaq ilaahi subhanahu wa ta'ala oo si maray kaas cibaadada xsinay kasii wal mushkiladu meeshaan bayhan markii rasuulku yiri alayhi salatu wasalam qulu la ilaha illa allah tuflihu wa la ilaha illa allah lahu al-iman thani ay yiradan aj'ala al-alihata ilahan wahida in hadha la shirk jahd ila al-ma ilahi farah badnay miyo hal mid ku soo aawday wixii ka sokeeyo cibaadada wax laga siin jiray biya la joojiyay bilayma hadii la yiraahdo rabbi waa jira awoodana asaga iskale cibaadana asaga iskale laakiin koox kale oo wasiin maraa jira hadii la yiraahdo arintaas waa arinta ku faraxsanaayeen ee aqbalayeen gaalada laakiin arinta ka dilayeen waxa weeye kuwaas kale hala tuuray oo ilaahay ka sokeeyo rabbi kaliya la caabud walidaalku raacuu وإذا ذكر الله وحده اشمأزت قلوب الذين لا يؤمنون بالآخرة وإذا ذكر الذين من دونه إذا هم يستبشرون حديث إلهي كل جيس لا شيء مركز بك النحية ووجه كهوية وكديدية وكبيديدية ربي كليه لعبد الله لكن هذا إرادة كوح كلا جرتو أو الله ما فدنا عن سعطاء عنا إلهي كسر كيلا جرتنا مركز بالفرحية نوت بين غير حتى أسواقه فرحية